نيهو ان حوادل محويه بلنوش شك حوادل واقالو حوادل واقالو هل بربوري بربوري ماشان كو يابا انشوغاتنو هيد كواد افت هيد كاليس غارسي دربيغا بدي اما وبيغ بيو واسكهر خاناو كودا هاي دربيغا هيك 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 كودا هاي اهو داد كلا يابانا جري ويل كريه هيران فيسبوك لي داهون عد متر horta odayaalo heat ku gaari idaacad ma yimidan masana u maleen nabadoon dhana oo reereed inta meel yimid horta waxaas ma ku hadlay new channel ka ta shacabka Soomaaliyeed tiin reel gelin siiyay waan nacay ku dhahi jiray heerkaas idin ka maray maanta heerkaas inaan la soo habaaro inaan la gaalaysiyo heat ka dad waa ciilan horta dad hadii la ciilo waa ciilanay tanu ciil waa dhaafta oday weyno inta universal tv iyo shabeelle tv tagay iyo tifiga qaranka reebal waa gaala dhahay warshaar ilaa dhacay ugu sii nacla shaydaan ku yaala beejkan flow soo dhaha anigu galabta qosalaan la hadli la ahayo baashu in heerkan gaari ma ogeyn dadkii waa la ciilay dadkii hiidkaa la gaarsiiyey dadkii daaha gadaashiisa waa ku juri waayeen dadkii waa askari waayeen wixii afku jeclaa uur kaa xaday wixii xaafadaha looga sheekaysan jiray banaanka la keenay idaacadda lala yimid waxay dad kaligood dadka ku xama jireen TV-ga yimideen waxa la yiri qolo markaad rabto inaad ogaato duqantooda la soo dhageystaa warka duqantooda laga helo anigu ciddaan heraaba in heerkaas ka gaarayso oo ilaahay waxa wadla naga qari ee na dhaafi ay ka gaari horta waa ogaa laakiin dadaa dhihi jira inuu heraaba ku dheeraane waxaan anu inay sharanshuur yihiin ay xanaaqsan yihiin ay caraysan yihiin inay isqari karin horaan u ogaa qofkii moogna maalin baana wax idiin keenay jeneraalku wuxuu idiin sheegay haddaad la yaaban tihiin kuwii markaan ka sheego aada la yaabi jirteen inay macquul ahay inuu markhaati jeneraalku u socdo TV joogo oon youtuberna in facebookerna ahay wiil fayuus raadsanaan ahay oo socdo oo warkii sido oo aniga iigu markhaati ka caayo wiilka jeneraalka oo reer hiiraano waxyaalihii markaad sheegta dadku khareerku u arkayeen inay sax ahaayeen oo kuu markhaati ka cayna nasii gudbi oo nasii reaction gray aad horta arkaysaan anigu horta waxaan rabaa hadda maalin oon heraabo wada socdo koox ka mid a anigu maba farahaba iskagama halleeyo oo sharanshuurtooda wato oo jareertooda wato oo gorgaartahoodii canyaxunahoodii bakhti cunahooda wato in hal maalin isku dhacno anigu waa rabaa waa rabaa ayaga kuwoodii horjoogayaasha ahaa ee waaweynaa dagaalada qabiilka kusoo xaanbixi jiree toogan waxa waaye anaaba hogaaminaaba nimankan waa soo afjara nimankan waa soo afjara bisha lixaad ee soo socoto gobolka banaadir haddaan doorasho laga qabanoo sanduuq dhexda naloo dhigin xoogaan ku kala qaadanaynaa xoog ninkii xoog badanaa qaadanaya gobolo tooraha iyo duqa magaalada caasimada ee muqdisho nimankan waxaas ku hadlaayo waxay noogu caraysan yihiin oo ay u burqanaan inoo gaalaysiinaan waxa waaye khawaariij inay ahaayeen oon khawaariijna jibinay oo iyadoo laga baqa aan adduunka kusoo jiidina oo soomaalida tusnay oo wiilashoodii iyo shaarka bedesho khawaariij ku howlgalaa in lagu kor ulisaqay ay daawadeen ama khawaariij aadu qofka mayuuna ahaan oon ayagaa dhalay wiil u ahaay wiilashoodii yaqaaniin oo gerku intaas dhan yahay inta barxad la keenay walisaqa lagu kor dheer hididdi hididdi ciilkii aa marka ka bartay waxaad ogtiin haddaan dib idiin celiyo dagaaladii beeraha baalay markay soco jireen maalintaan khawaariij dibanaba TV-ga tegi jireen maalintaan khawaariij baabi'inaba idaacaddii kasoo hadli jireen hadda ninka dhihi doono jeneraalku aa nagu dheeraaday hadduu ninkan dhegaysto soo ma qancayo bal waxaad ku hadlaysiin feeriya war bal adunku isdhegaysta bal adunku ninka nabadoonka idiin dhegaysta bal odayaalihiina dhegaysta kadib bal ma adunkaa waal mase dadka kalaa waal ma adinkaa laidin necab yaa mase adinkaa dadka necab bal adunku isdhegaysta aniga hii dhegaysanaha ee adunku isdhegaysta war adunkuna u sheer gareeya anugu waxaan leeyahay marka nimankan anyaxa kasoo dhargay ee markii horeba hal bakhtiday inta soo cunay magaca baas lahaa oo koobkii biyaha ku cabaan layska dhaqi jiray anu markii islaamaan hadda waxaan sameeya hortooda inaan iskaga tirtiro xoogaa waxaan isiraahdaa haniyo dilin mukaan jeerada gaca iska dhaqaa intaan biyo raadsado heerkaasay ka maraysaa hiidkii baa gaaray odayaalihii baa TV-ga yimid wiil soo caaytamay maahane kaasu reerba matalo wiil ayagaho caaytamaayo anumaba soo qaadaayo mogta maba soo qaadaayo b
أضي أخمد إمام مطله أو أضي دوبه إيه أو لقوا عانا شبه أو عرله أو علان له أو إمام مت سيتوب كورت سيتو كاسوا مت كنا نقول يديب كينا أو ربينا تركتان أو سيفا في سان أو دي قلوا قصشان أو دي قلوا سعب سان كاسوا أنا مت كنا نقول مركة واحد يلو عركت إلى على كذا نغير نما يو سي أنا لورد بهم أما لو يري شبه يدين كسو جوا يدين كير بلدون كون إلى أركا أنا قاعد بان أقول فرح سنة أيوة ضد كي خواريش ده هاي مركي قبيلة هان وتشبين أي واحد خبر وين سي دجانة ده هو إلى على صدر مقعد الشيء دان سمي وخواريش ضد كانوا كده بعد تيجري مركان ما عارين كور دور دوري واسئلة وين ويلش لو كور ولس غير كهر موقدو ويلش على هرير إيه تلا صفي أبو هري لو تمناي لو كور ديال ديال كهر موقدو وحص أيها صادر ضد كنت كي من رض ضد كان لين ينو أرجع في عصرها انتي كي منين اي ويل شو ده هاي اي لا انا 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 يا ولد كو قسا اجد دي كان هاي وجدي دي افرك على قد يال بعاد لو لس ونادي اد بني السلام يا واحد اختي انا اي شيء ربي انا ايضا تو سبح انا اركنا انا وا ربي هير كاسي عدي كمريسا مرك ايو هيستا ولا ويل كريه راني لو مشغول شانالك وحنا شاقي على بين شانالك رير مدوبا دوب ما هان شانالك رير من متلو نبضون وما نبضون كاد دغي سو لا بل هاد ما انت يسو قري دونتا نبضون كاد وكاس نبضون كاد دغيسو نبضون كاد لا شكيسو نبضون كاد فيرسو نبضون كاد كعيشو وحاصد حفراس هو شاكتان يا قرلك مبدغا ميلها مركاس كو تيمادا اد كو شاكيساتان كديبا واخا لي رنينا سر قبن صاحب بيو عليا ادينك اذا كسو فكتا نينا واخا لي هبل وا لوو تشت اله هي جوغي ميلها كو تشتان اله هي جوغا اد كاد سينا مرك نعيب كده كتشو غير من وحاس وين التريدين وحواي وحواي وحد لوخ كشاك تان وين نو إيمانا تقنتي نو قدر نو كيني سايقو السيدو تقنتا وضو أي بنو إيمانا يسابا وانا نو كينا نقل